wabarnaamijkeenii caafimaadka ma tahay daawada ku xidhan oo toos ugu xidhan telefishinka qaranka ee Soomaaliland ma jeceshahay inaad ka mid noqoto macaamiisha tooska ugu xidhan barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba habeenka jimcaha ee sabtidu ay soo galayso saacaddu marka ay 9:00 habeenimo tahay aan ugu diyaarino doktor iyo mowduuc caafimaad oo naftiisa iyo noloshiisa iyo guud ahaanba bulshada mustaqbal caafimaadkooda wax weyn ka tari kara waxaa qayb ka noqon doonta wasaaradda qaranka u xil saaran ilaalinta daryeelka caafimaad ee bulshada ee wasaaradda caafimaadka kala socod telefishinka qaranka mowduucyo kasta oo aanu idin ku talagalnay inaad wax kaga ogaato marxalad kasta da' kasta iyo xilli kasta oo ku sugan tahay inaanu halkan kaga soo gudbino mowduuc caafimaad oo aad jeclaan doonto waxna ku tari doona barnaamijkii caafimaadka iyo 9:00 habeenimo habeen wada jimcaha